بسم الله الرحمن الرحيم. صاحبي لكن واحد كلو ذاك دونا تحير ركوبن ودكتي نود دوني دو حكر عي كلا حدا حنون كان السبب أي أوجد وحير هذا يسكت صعدك وحقال يودي معيشة دي حالا دن واحد سيجار وسامين سعدت كي ندير تاع نلش هذا سيدا معلنا ولسه بحين أودني نيو حمالك كهت سدان دتك حنون سنة يا جوابا جار كالو بهيو يسيدو كلا عروت الدربي شيفكا قاره دي نسوق هذا عروت الدربي شيفكا وحاي عروت السوح كهيل ترتي وتهلا ذا وحلا قعنايو دتك يسكو سوا بحية يسكو سعد كاينو لشو ذكو تير سري مركا يسيدا ويا راتو وحاي نقول يان كو جون نقول يان هيلين عدا يوحكا ذا بهران عروت الس بدن كو ذو مشرن قابل وحلانايو مهلان عد نلشو ذا سيجارة محوهاي وجوار هيسا sidoo kale waxa u dheer handadaado yar xalaan bulshada dhexdeeda arurta ay rabayno hadlayna waxaan leenahay arurta ay raha laga warhayo ma sida halkan aan idin kula wadaagaya waxaan mitelaya arurta ay rar mid kamida oo hadlaya oo leh anigu dooxayga sida kuma noqonay duruf ba halkan idigtay oo leh dadkaygi baan u baahanahay ee qaan qabataan u baahanahay dawladdeedii baan u baahanahay waxa kale oo ilmaha ay raxsayaa inuu yahay cid ay naga maqan ee hadii wax la baro daktarkeena noqon lahaa dhaqtar noqon lahaa askariga dalka daafaca noqon lahaa qoyahankeena waxa uu leeyahay cudud idin ka maqan baanahay horumar la'aantiinu wax weeyaan intan anigu ka maqanahay doorkay niban tabaya adna kaygu kugu banaay marka waxaynu baaq gaar u direynaa hay'adaha ka shaqeeya caruurta dawladda oo xil saaran sidoo kale dadka cod kale inay u hadlaan caruurta ay rar si loo ogaado xaaladooda maansada magaceeda wax leedahay dooxayga kuma dib jirin waxay ku bilaabmaysaa hadaanan danyara ahayn duruufta waqtigu i badin waayuhu igu reebin diif duruusta dhigaan lahaa dadaalkayguna ma yara hankaygii weli ma duwin hadhow ta digriyahan helo anigu darajaan jeclahay ha yeeshee daacadnimo nimay dantu ciishayo danyari ku heshaanahee dooxayga kumaan dib jirin dhibtana maan dooranine docaan u baxaanan hayn daryeel cidiima hurin dabayshaday meel cidla daraartii way darxumo dabayl iyo bacad isxiga habeenkii way danqaab daleed iyo hooy la'aan haddii roob soo daana ilayn doox baan hurdee daad baan halis ugu jiraa cuntana hadalkeeda daa hambada dadku soo qubiyo hadhaa duhurkaan helaan dabaaldeg la oogsada haddii duumiya xanuun amaba daacuuni helo doktor aan sugaa ma jiro aniga way daawaliyey intaasoo wada daliil dhib iyo dibindaabyo badan waxaa ii dheer dagaal xanuun iyo waa dirsooc qofii damqada ma jiro ninkii dow igu arkaa halkuu ka dubaaxinlaa tushayda shucuurta taal halkuu ka dareemilaa damiirku dhaqaaqilaa ayuu iga sii durkaa dilay waa xabagla baas ayuu igu duudsiyaa masaajidku waa docdii sabool ku dugaashan laa markay la darsaan dhibke intaan derbi jiifka ahay silaca la hor duubanahay intaan duhur iyo habeen ku daalay duraamashada wadaaddada daakira wacdiga kuma soo daraan waxaan qaba diililiye miyaanay dhankayga dihin anigu daaftan ku jiro mar qura dowladii ma iman cakuya waa nolol dirqiya hataa miyaanan carrada la degin dadweynaha ula sinayn ma dollar ninkii sitiyo qofkii dihin bay iga xigaa maxaa loo daahayaa runtaydana loo dadaa dabool loo saarayaa miyaan dhiilkii dulmigu kolaba soo daadanayn miyaan nafsi daahayow dilaacaagii dhoweyn dabaysha nasriga sitay miyaan idii doojinay dadkaygow lama dirtaan adaan ii diirnixine anigu waan kuu darsaday dareen shacab baan rabaa dadaal dhaba baan rabaa dadii gurmadaan rabaa cid aan dugsadaan rabaa anigu dayr baan rabaa talaan tirsadaan rabaa isoo daya baan rabaa xuqdiyo dakharkaan qabiyo xogtayda dirsaan rabaa haddii cilmi laygu daro taageero la ii damqado aniga deeq laygu taro dibbaa qarankayga iyo dadkuba iigu aayilaa doktor dhaba baan ahaan dalkiisa qof daafaciyo askari daacadaan ahaan danjiro lama jeertay iyo hogaan la dirtaan ahaan baraha lagu dayday iyo duruus nin dhigaan ahaan anigu damal baan ahaan daruur curataan ahaan weliba durdur baan ahaan haraadkiiyo diifta tira haddii salla iiga daro sidaan ahay lay dayaco
ogow inaan dayraahay tocdaaduna igu bannaan nalkana na daari laa ogow inuu kaa dami.